kusoo dhawaada warka habeenimo calan sida media fadlan hadii aan ugu cusub taa subscribe saar gambeelka furda warka ugu dambeeya waa habeenimo talaadaha qodobo xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah maraykanka iyo ingiriiska oo cadaadis ku saaray madaxweyne farmaajo inuu iscasilo inta uusan dalka burbur u horseedin sida ila wareedi lagu kolsoon yahay ay u xaqiijiyeen calan sida media waxaa dalalka maraykanka iyo ingiriiska ay bilaabeen inay cadaadis ku saaraan madaxweyne farmaajo inuu iscasilo madaxweyne farmaajo ayaa ka cagajiidayay in dhaweydba in uu shaaciyo waqtiga ay doorashada dhacayso in nooca ay tahay iyo nooca ay noqonayso doorashada wuxuuna sidoo kale ka cagajiidayaa inuu la heshiiyo maamul goboleedyada beesha caalamka ee danaysa dowladda federaalka soomaaliya ayaa kor kala socota arrimahani maadaama madaxweyne farmaajo uu wax badan qasayo islamarkaasina uu diidan yahay nooca doorashaha inuu sheego iyo maamulkii maamul goboleedyada uu la heshiiyo si kastaba ha ahaatee beesha caalamka ayaa waxa ay tidhi inta uu dalka soomaaliya burburi lahaa kowna laga soo bilaabi lahaa iyadoo balaayiin doolar lagu bixiyey waxaa roon inuu madaxweyne farmaajo iscasilo islamarkaasina sidaa uu dalka u ka dego sida calan sida media xogta ay ku heshay waxaa madaxweyne farmaajo lagu wargeliyey in uu sida ugu dhaqsaha badan uu xilka uga dego inta aanu dalka gelin marxalad ay adkaan doonto in dib loogu fursado taasoo cabsi badan laga qabo in uu dalka mar kale dib ugu dhaco dagaal sokooye taasina saansaanteeda imanka laga dareemaya magaalada muqdisho waxaa laga dareemayaa dhammaan magaalada muqdisho saansaan dagaal iyo qabanqaabada mudaharaadyo looga soo horjeedo hoggaanka madaxweyne farmaajo taasoo ku abuurtay wadamada beesha caalamka welwel ay ka qabaan in dalka uu mar kale dib ugu laabto dagaal sokeeye waxaana sidoo kale uu ku yimid sicir aad u fara badan qiimaha hubka magaalada muqdisho la kala iibsado taas ayaa meesha ka saaraysa caddaynta ah in magaalada muqdisho hubkii uu aad u fara batay islamarkaasina qiimihiisa aada loo kala iibsanayo si kastaba ha ahaatee beesha caalamka ayaa indhaindhaynaysa xaaladda meesha ay ku sugnaato madaxweyne farmaajo ayaa cadaadis xoogan uu ku socdaa laleeyahay waa inaad la heshiisaa maamul goboleedyada isla markaasina aad sheegtaa siyaasadda ama doorashada qaabkii u dhacayso si siyaasadda loogu heshiiyo madaxweyne farmaajo haddii arrintaasi uu samaynin mucaaradka ayaa ballan ku qaaday in ay dalka ayaga u talin doonaan dhinaca kale aadan barre ducaale oo laga qaaday xilkii uu ka hayay dalkaasi kenya oo ah xildhibaan aadan barre ducaale oo ah hogaamiyaha akhlabiyadda baarlamaanka dalka kenya ayaa shalay xilka laga qaaday kadib markii ay kalsoonida kala noqdeen inta badan xildhibaanada baarlamaanka dalkaasi kenya xildhibaan aadan barre ducaale ayaa ku caan ahay in dowladda kenya iyo soomaaliya isku haysteen badda uu sheegay ciji ka mid ahayd baddayna kenya inaysan soomaaliya qaadan karin asigoo dalka soomaaliya aad u naceeb sida la sheegay aadan barre ducaale ayaa waxaa lagu bedelay xildhibaan amos kimunya sida ay wariyeen warbaahinta dalkaasi kenya xilka qaadista ayaa ahayd mid la filayay kadib markii dhowaan in ka badan 130 mudane ay muushin ka dhan ahay isaga u gudbiyeen madaxweynaha waddanka kenya uhuru kenyatta sidoo kalena ah hogaamiyaha xisbiga talada dalkaasi haya ee jubili aadan barre ducaale ayaa sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafayay wajahayay hubanti la-aan iyo culays uga imaanaya dhinaca baarlamaanka dalkaasi kenya sidoo kale wuxuu xilka hogaaminayay akhlabiyadda baarlamaanka hayay tan iyo doorashadii dhacday sanadkii 2013 xildhibaan aadan barre ducaale oo soomaali kenyan ahi lagana soo doortay gobolka waqooyi bari ayaa ka mid ah xildhibaanada firfircoon ee ku jira xisbiga talada haya ee dalkaasi jubili si kastaba ha ahaatee awooddii oo ku faanaya isla markaasina uu soomaali badan ama dowladda federaalka soomaaliga ugu hanjabi jiray ayaa iminka xilkaasi laga xayuubiyey maanta waa nin iska caadi ah oo suudkiisu cad yahay kulankii u dhexeeyey dowladda federaalk soomaaliya madaxweyne farmaajo iyo maamul goboleedyada oo soo gabagoobay islamarkaasina khadka whatsappka ama khadka zoomka ay ku wada hadleen madaxdii mucaaradka in muddo ay isku ahaayeen farmaajo iyo axmed madoobe iyo saciid dani waxaa maanta soo gabagaboobay kulan u dhexeeyey madaxda dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada dhanka kale sidoo kale gobolka banaadir ayaa ka mid ahaa islamarkaasina aaladda zoomka ayay isku wada arkeen kulankana uu qabsoomay habka aaladda fogaansha aragga ee zoomka ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan madaxda maamul goboleedyada oo ku jiro madaxweyne jubbaland axmed madoobe iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood shirka ugu qayb galay whatsappka maadaama oo aaladda zoomka u halaabay sidoo kale saciid dani ayaa ka mid ahay madaxweynaha puntland iyo jubbaland ayaa khadka uga jiray dhanka iyo whatsappka waxaana markii dambe dhanka whatsappka usoo wareegay madaxweyne waare iyo qoorqoor markii uu ka xumaaday khadka zoomka islamarkaasina layska arko taasi ayaa sababtay in khadka whatsappka laysku wada arko sida ay ogaatay calan sida media kulanka ayaa waxaa looga hadlay ama looga hadlay sidii loo diyaarin lahaa kulan weyne la isla filayo
ama la isku garfaynayo inay isugu yimaadaan dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Waxaa sidoo kale looga wada hadlay saameynta uu cudurka caabuqa 19 ku yeeshay Soomaaliya iyo sida looga hortagi karo, iyadoona ay iskaashanayaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale ajendaha labada dhinac ka hadleen ayaa waxaa ka mid ahaa isu soo dhowaanshaha dhinacyada amniga, doorashada iyo arrimo kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa horay u casumaad u fidiyey madaxweyneyaasha maamul goboleedyada si looga hadlo arrimaha hortaagan, isla markaasina khilaafka ay soo afjaraan. Axmed Madobe iyo Saciid Dani ayaa si weyn ugu soo horjeeday madaxweyne Farmaajo, isla markaasina doonaya inay miiska soo wada fadhiistaan, isla markaasina wada hadlaan. Si kastaba ha ahaatee, isku soo dhowaansho ayaa iminka ka muuqata, maadaama madaxweyne Farmaajo uu soo dabcay 2 sano oo ku meel gaar ahna uu siiyey Axmed Madobe. Axmed Madobe oo yiri 2 sano ku meel gaar ahi ma ahi ee madaxweyne saxay ayaa ahay. Si kastaba ha ahaatee, Puntland ayaa iyadana dhexda u duubatay sidii ay dowladda federaalka Soomaaliya arrimaheeda gaashaanka ugu doorari lahayd, laakiin madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya dhammaan inuu wada qanciyo. Si kastaba ha ahaatee, kulan weynaha oo ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo ayaana la ogeyn inay dhammaan ka soo qaybgeli doonaan, isla markaasina laga wada hadli doono arrimaha doorashada dalka. Dhinaca kale, xog xasaasiya siideynta Mukhtaar Robow oo hortaagan tahay arrin oo ka cabsi qabo lafta gareen. Muddo ku dhow 2 sano ayaa kasoo wareegatay markii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay laga soo qabtay Sheikh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Waxa uuna xilligaasi ahaa musharax uu taagan xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed. Tan iyo markii la xiray Abu Mansuur, waxaa socday dadaallo lagu sii daynayo, hase yeeshee weli laguma guuleysan, waxaana soo baxayay warar sheegaya inaan la sii dayn doonin ilaa ay ka hagaagto cabsi uu ka qabo madaxweyne lafta gareen. Warar aan ka helnay xildhibaano iyo siyaasiyiin xog ogaal ahi ayaa sheegaya in aaminsan yihiin in Abu Mansuur uu xiran yahay in laga cabsi qabo inuu mucaarad ku noqdo maamulka Koonfur Galbeed, maadaama taageero badan uu leeyahay. Abu Mansuur in uu sii xirnaado waxaa dalbaday siyaasiyiin ku xiran filla Soomaaliya lafta gareenna, waxayna aaminsan yihiin inuu mucaarad ku noqon karo lafta gareen iyo Farmaajo, iyo inuu noqon karo mucaarad saameeya nabadda iyo nolol ilaa doorashada 2021-ka, ayuu yiri mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta Difaahi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa bishii koowaad ee sanadkii hore Baydhabo ka sheegay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u sii dayn doonaan Abu Mansuur. Sidoo kale, wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska xildhibaan Cabdifataax Geesey ayaa isu casilay arrinta Abu Mansuur, isagoo sheegay inuu ka shaqayn doono sii dayntiisa ilaa haddana kuma guuleysan arrintaasi. Si kastaba ha ahaatee, nabad iyo nolol xataa cabsi ayay ka qabtaa haddii la sii daayo Abu Mansuur, isla markaasina lafta gareenna cabsi ayuu ka qabaa maadaama taageero aad u fara badan uu leeyahay. Haddii lasoo daayo is-aruursadaan, isla markaasina lafta gareen macquul ay tahay inay halkaasi ku ridaan, nabad iyo nolol nadan uma ahan in lafta gareen uu dhaco. Halkaasi waxa ay ku sugayaan 60 dhowrka xildhibaan ay leedahay Koonfur Galbeed, isla markaasina la doonaya in madaxweyne Farmaajo uu ku shirtago doorashada soo socota. Dhinaca kale, dhismihii garoonka diyaaradaha ee Buulubuurta oo qarax lagu burburiyey, isla markaasina ururka Al-Shabaab ayaa gebi ahaanba dhulka dhigay. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya qaraxyo isxigxigay oo saakay aroortii hore ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha degmada Buulubuurta oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya. Qaraxyada oo ahaa nooca miinada isla markaasina gaariyay ilaa 3 ayaa waxaa lagu aasay dhismaha qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha, taasi oo dhulka lala simay. Ma jirto khasaare nafeed oo ka dhalatay qaraxyadaasi marka laga reebo burburka dhismahaasi, sida ay inoo sheegeen ilo deegaankaasi oo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale, sawiro lagu baahiyey internetka ayaa muujinaya saameynta ballaaran ee ay qaraxyadaasi ku yeesheen garoonka Buulubuurte. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada ayaa qaraxyadaasi ku eedeeyey Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in xilliga ay dhacayeen aysan wax dad ahi joogin garoonkaasi. Buulubuurte ayaa ka mid ah magaalooyinka waaweyn ay weerarada qorshaysan ka fuliyaan deegaalyahanada Al-Shabaab oo weli ku xoogan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, maadaama degmada Buulubuurte ay tahay mid go'doon ee isla markaasina 7 sano ku dhawaad ay go'doon tahay. Al-Shabaab ayaa hareeraha magaalada Buulubuurte aad u degan, isla markaasina garoonkani waxa uu ku yaalla meel ka fog Buulubuurte ama magaalada ka fog, isla markaasina habeenkii cidla ay tahay. Si kastaba ha ahaatee, Shabaab ayaa horeyba u diidanay wixii soo gala, haddana waxa ay burburiyeen garoonkii diyaaradaha qaybta nasashada ee dadweynaha.